Lo yello ay fogsanayo wabadane dayaci wakaso bilane bishari wabilghayr. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول الملك الصمد الواحد صلى الله عليه وسلم. dhalinyaro waxaanu joognaa xilligii adiga aad u sheegi lahayd dunida taariikhdaada inaad tahay asalkii inaad tahay ee maaha dunida inay kaaga sheekayso taariikh la dhalan rogay in lagaaga sheekeeyo maaha. magaalooyinka soomaalida ay leedahay jigjiga, jabuuti, yani qoray aad u sheegi lahayd asalkii inaad tahay maxaa caddeeyey? waxaa caddeeyey DNA-gaaga ayaa caddeeyey. DNA-ga dunida oo dhan halkaanu ku soo biirshubtaa soomaaliya la yidhaahdo. u sheeg, sidaa ugu sheekee meel kasta aad joogtid, yurub joog, maraykan joog, eshiya joog, africa joog, halkaad doontid joog. wiiliyow gabadh yahay waa inaad taariikhdaada adiga aad ka sheekaysaa. ambiyadii ayaa halkan joogi jireen asalka. fiiri, waddan kasta ama dal kasta, qoom kasta, ilaahay wuxuu u soo saaray nebi iyaga ka tirsan ayuu u soo saaray ee afkooda ku hadla, dhaqankoodii wata ayuu u soo saaray. qoomankaas jiray ayaynu ka mid ahayn innagana. waa inaad fikirtaa, maxaa u diiday inuu nebi halkan ka soo saaray ilaahay? maxaa u diiday nebiyullaahi suleymaan calayhi salaam inuu raad ku lahaado dalkan? maxaa u diiday dalkan inay balqisa raad ku lahaato? maxaa u diiday? maxaase loogu soo ordaya? isweydiintan maxaa dalkan loogu soo ordayaa? maxaa dalkan loo diidan yahay inuu madaxa sare u qaado? dalkan markaa lee waa jabuuti, waa NFD, waa shiniile, waa hadhagaale, waa isheeg soomaali galbeed, waa soomaaliya. waxa weeyaan madaxa inaad sare u soo qaadid lama ogola. maxaa la diidan yahay? inaad ogaatid baa la diidan yahay sirtan ballaadhan, nimcadan ballaadhan ee eebog inagu manaystay. aan baraarugno, aan dalkii u baraarugno, oo aan ku salaysiino damiir wadaninimo, aan ku salaysiino. yaana loo shaqaynin gumaysi. gumaysiga waa inuu isaga kuu shaqeeyaa. shaqaala inaynu ka dhiganaa iyaga, waa inay noo shaqeeyaan. shaqaalo ka dhiganaa. sidee noogu dhiganaa? aqoontii waa inay kacdaa, oo aqoontii ku dhisnaataa diinta islaamka, ee ku dhisnaataa damiir wadaninimo. waddankaada inaad jeclaatid, tanaad leedahay halkaad doontid joog. soomaaliga xunka ahaa lagu leeyahay meel kasta aad joogtid, laakiin tan markaad joogtid adigaa xur u ah. waa taydii baad leedahay. marka fiiqayna ku noqotid dalkaaga. marka insha allah casharadeenna halkoodii ay ka socdaan taariikhda ballaarneed ee aan wadnay. ilaahay idinkiisa waxaa weeyaan lama joojin taariikhdii raadadkii ambiyada. taariikhdaas way noo socotaa. taariikhdii asalkanaga way noo socotaa. taariikh kaloo iminka aan bilownay ayaa jirta oo ahayd haybsoocu qiil ma leeyahay? haybsoocu qiil ma laha. kanaa jareera, kanaa gabooya, kanaa midgaana, kanaa kaasa. waa jaahilnimo heerkii ugu dambeeyey ee ugu liitay. waa jaahilnimo. waayo diintanada kuma qorna kitaabkeenna kuma qorna. annaga dadka inay kala duwan yihiin kuma qorna. islaamku inuu mid yahay, inuu walaalo yahay baa inoogu qoran. jireer dalka ma laha bay yidhaahdaan. war wuu leeyahay. yaa u diiday? boqortooyooyinkii hore asalka ahaa buu ahaabe. hay baraxuu raage, geedi baabow, bucur bacaydh, dibka baalow, fayla aarow, haybe. boqor haybe u ahaa. boqor haybe oo halkaa la yidhaahdo buur haybe ee soomaaliya ku taalla. eeg, asalkii markaa tahay waxaa lagu garanayaa nooc kasta oo bini aadan ah ayaa ku jira dadkeenna. nooc kastoo aadana ah ayaa ku jira. kii jariirta ahaa oo inagu jiraa, kii jileec ahaa timaha hindidoo kale lahaa oo inagu jiraa, kii timaha caadiga ahaa lahaa oo inagu jiraa, kii indhaha buluugga lahaa sida afrikaantaas oo kale, yurubiyanska kale aan odhan lahaa,
wuu nagu jiraa kii indhaha yareeraa oo nagu jiraa hebelshiino heblaayashiino waad aragtaan magaalooyin badan bay joogaan hebelshiino iyo heblaayashiino magaalooyin badan bay joogaan hebel guduudow waad maqlaysaa mid guduuda waad arkaysaa marka waxa weeyaan halkan asalka weeyaan waa inaad adiga ugu sheekaysaa adduunyada nood inay adiga kuu sheekeeyaan nood inay adiga kuu sheekeeyaan waa inaad adiga bartaa taariikhdaada asalkii inaad taha waa inaad adiga u sheegtaa iskula weynaataa oo browd ku noqotaa fiyeekh ku noqotaa isla weyni waa inay kaa muuqataa yaana lagu dulaysanin waa inay adiga kuu shaqeeyaan kuwaa wax soo qorqora ee dhalan rogga wada waa inay adiga kuu shaqeeyaan maaha in aynu ayaga u shaqayna maaha ukun daqiiq inay ayaga noo shaqeeyaan weeyaan way halkan dan weyn bay ka leeyihiin dan weyn bay ka leeyihiin danta ay ka leeyihiin ma heli karaan ilaa adiga aada soo hogaamisid mooye marka insha allah sidaasaan samaynaynaa haddii alla yidhaa wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu